maanta naxtin argagaxla ayaa ka dhacday xaafada. Marka ilaa hadda waan ka naxsanahay. Maamo ayaa wiil ayaa doob tahay dooray ku dilay, xaafada dhan baa isku soo baxsan tahay. Marka waa mida ala yaabanahay. Gurigan oo hortaagan oo ku yaala degmada Tayniile ayaa waxa ka dhacday dhacdo xanuun leh, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Kadib markii nin uu dilay eddadiis isla markaasina nafta uu ku dhaafiyey midi, waxaana naga waramay arrintani dadka deriska la ah gurigan. Waxaana sheegay inuu hadda ninkii baxsaday, balse meydkii gabadhii eddada uu ahayd ninkan oo lagu magacaabo Maryan say noo sheegeen dadka deegaanku ayaa la geeyay cisbitaalka. Uu noo suurtageli weydeen inaan cisbitaalka ugu tagno, balse waxaana loo sheegay in meydkii loo gudbiyey CID-da. Maanta naxtin argagaxla ayaa ka dhacday xaafada. Marka ilaa hadda waan ka naxsanahay. Maamo ayaa wiil ayaa doob tahay dooray ku dilay, xaafada dhan baa isku soo baxsan tahay. Marka waa mida ala yaabanahay oo saaka ka dhacday xaafadeena. Dhacdada waxay dhacday adiga 5 saacbar wixii ka dambeeyey ayay dhacday. Isku dhac oo waxaa la sheegaya aabbaha iyo eedada ka dhexeeya. Waxaa u imaanay inaan ehelka u tacsiyeeno, inkastoo hadda ay ka maqan yihiin guriga. Sabar imaa laanaga siiyo xaafadeen dhan ay ka baxday maamada. Inaan tiiraana la qaybsana ayaa maanta u imaanay. Saas isku soo baxna xaafada haddana. Sabar imaa laanaga siiyo. Nafiso Qorane, warbaahinta SBTV Muqdisho.